أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتهاي مع السنين كسو دواد ورك دورنمي أعلن سيدة ميديا ودورنمي إسنين أخوض بحساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي أعلن سيدة ميديا أو هشي دوكو منتقة دي سيدة قولها سارة إيدالكا ميروغا مشارحين تا معارضكا يا قرشين يا إن إيدالكا كبت باديان في لا صوماليا أعلن سيدة ميديا يا هشي دوكو منتقة دي اسمها قولها سارة إيدالكا أوجيت كيسو يهي إنو دالكا كبت بادي الدقال سوكي يكنا سارو حالة عكلا أو غارسي الدور شقف إي عدهي سيدة آن حوكتوكو هلاي دوكو من ديگاني أيا وحا دياري يقولها ميدوغا مشارحين تمعاركا حسا يشي ولي وقبيو ولي ناسي كمدن بين أه لايسوغو مراعين وحا نجرتا ولي إن حبنها قاركود أي كسوهر جيدان لسمها قولها بدباد دقارن وزير كي هوري أمنيغا حلبان عبدالساق عمر محمد أو كسو جيدو بيلوين تحواد له أيا حقيجي إني دياريين ميدوغا مشارحين تاوحونا كو قيحي دوغو منتiga هول ولي سعوتا وا هول سعوتا هادي رئيز الوزارة ها أو كو قول درايستو إنو حكيو حنانك دورشة دبوب كاهي قول دردي سكليا هور سيد أمان نقون دونتو دسمها قولها بلسا وحي قولها ميدوغا مشارحين تاكو قصبانان دونان إن أي سيدك دك أهي مالمو قدوهو تلابو وقادان ونا ددجيان دسيدة قولها سري أيو يري sidoo ku cad dokumentiga heshiiskaana siyaasadeed waxa uu dhisayaa golaha sare ee dalka badbaadiya kaas oo soo magacaabi doono wasiirka koobaad ama raisul wasaare isna soo dhisi doono xukuumadda badbaado qaran oo ka shaqeyn doonta dalka xoreynta dalka dhameystirka dastuurka dalka iyo codayntiisa qabashada doorasho qof iyo cod ahi golaha sare ee dalka ayaa ka koobnaan doona 15 qof ama 15 koox hadii uu madaxweynaha ka yimaado banaanka iyo 15 dumar ahi waxa uuna xubnaha golahu ka kala imaanaya madaxda maamul goboleedida iyo gobolka Banaadir xafiiska ay joogan awgis dhammaan musharaxiinta madaxweyne ee sida cad loo aqoonsan yahay saddex xubnood oo ka socota bulshada rayidka ahi saddex xubnood oo ka socota haweenka Soomaaliyeed saddex xubnood oo ka socota golaha sare ee culimada Soomaaliyeed saddex xubnood oo ka socota dhalinyarada Soomaaliyeed golaha sare ee dalka wuxuu dhisi doonaa xukuumadda badbaado qaran oo leh dhammaan awoodaha ay u baahan tahay si ay u hirgeliso saddexda qodob ee kor ku soo xusnay golaha sare ee dalka ayaa soo magacaabay raisul wasaaraha muddo 2 isbuuc gudahiisa kadib markii la doorto madaxweynaha isaga oo ku wargelinaya qofka uu magacaabayo golaha ka hor inta uusan magacaabin muddada xukuumadda badbaado qaran waxay noqonaysaa 2 sano laga bilaabo taariikhda la doorto madaxweynaha oo ay dooranayaan golaha sare ee dalka ku dhawaaqista golaha sare ee dalka kadib dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan waxa ay si toos ah uga amar qaadanayaan golaha sare sargaal walba oo damaca inuu xoog ama xeelad uga hor yimaado golaha sare waxa uu galayaa dambi qaran waxaana si daafuran lala tiigsan doonaa shuruucda dalka u yaala ayaa lagu yiri qoraalka si kastaba ha ahaatee qoraalkani oo qabyo ah ayaa waxa ay heshay warbaahinta calan sida media waxaana la sugayaa maalmaha soo socda in ay gibi ahaanba soo dhameystiraan sidaasna dalka looga badbaadiyo tiim fila Soomaaliya oo dhibaato weyn ku haya ummada Soomaaliyeed iyo geedi socodkeeda fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xub xasaasi ah farmaajo Roble oo abaabulaya dagaalka dhanaha ciidamada badbaado qaran iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay saasaan colaadeed oo laga dareemayo duleedka magaalada Muqdisho iyo degmada Kaaraan farmaajo iyo Roble ayaa waxa ay ka bilaabeen wqooyiga Muqdisho gaar ahaan deegaanka Kaaraan qorshe cusub oo looga hortagayo ciidanka badbaado qaran laba oo abaabulka wada deegaano kamid ah magaalada Muqdisho wasiirka amniga xukuumadda xigaarsiinta Cabdullaahi Maxamed Nuur Sodon jir Sodon milyan oo horay uga mid ahaa kooxaha taageero ciidamada badbaado qaran laakiin hadda iibsaday qadiyadda shacabka Muqdisho ayaa maalintii doraad ahayd ka qayb galay kulan looga hadlayay amaanka iyo horumarka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhawaan ay dawladdu bilaabi doonto howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka hubaysan ee aan dawladda ka amar qaadan sida uu hadalku dhigay wasiirka oo ku hadlayay magaca farmaajo iyo raisul wasaare Roble ayaa sheegay inay marar badan soo gaareen fariimo ka yimid maamulka iyo bulshada degmada Kaaraan oo ka cabanaya askar wadata dharka shacabka kuwaas oo aan ka tirsanayn ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya waxaan idin xaqiijinayaa inayna soo gaartay fariintiina waa dembi in qof ka tirsanayn ciidanka qaranka uu soo qaato qori oo bulshada la dhex joogo waxaan ka yeeli lahayna waa ka tashanay dhowaana waxaan ka qaadi doonaa tallaabo ku habboon ayuu yiri wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur Sodon jir Sodon milyan
danka kale Umar finish oo isna laga soo diray fil Soomaaliya ayaa si loo xalaalaysto dhiga shacabka ku dhaqan degmada Kaaran ku eedeeyay shacabka degmadaasi in ay deegaankooda lagu iibiyo maanduuriyaha sida qamrada calaqa ah isla markaasina dhibaato xoogan halkaas ka jirto waxa uu yiri amni xumada ka jirta degmada Kaaran waxa ay sababtay in degmada noqotay suuq maanduuriyaha lagu iibiyo lehna warshado qamri macmal lagu farsameeyo oo aan si sahlan lagu suulin karin ayna leeyihiin ilaalo hubaysan kooxahaasina waxa ay ka awood badan yihiin ciidanka booliiska nabadsugidda iyo maamulka degmada ayuu sii raaciyay hadalkiisa duqa muqdisho cumar finish oo ka dhaxadlaysa filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee siyaasiyiin badan ayaa u fasiray dagaalkaasi ay soo qaadeen filla soomaaliya in ay ku ugaarsadaan ciidamada badbaado qaran oo maalmahani dambe laga sheegayay deegaanada dhaca Kaaran isla markaasina halkaasi abaabul xoogan ka wada si kastaba ha ahaatee mar haddii uu roob la jibiyey amarkii midowga musharaxiinta mucaaradka ee ahaa in doorashada la hakiyo asna uu ku dhawaaqay in doorashada la buubsiinayo oo la sii wadayo dhinaca kale golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in ay magacaabayaan guddiga qabanqaabada shirweyne dhowaan dhici doono oo ay ka qaybgalayaan bulshada Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dalka iyo guddiga amniga shirweynaha taasoo ka dhigan in ay abaabulayaan ciidan golaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo horay u qaadacay hannaanka ay ku bilaabatay doorashooyinka golaha shacabka ayaa shaaciyeen in ay qaban doonaan shir wadatashi ah oo ay kasoo qaybgalaan sidaan hore u sheegnay bulshada Soomaaliyeed war saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in la magacaabi doono laba guddi oo kala ah guddiga qabanqaabada shirweynaha iyo guddiga amniga shirweynaha taas oo macnaheeda tahay in ay samaysanayaan ciidamo u gooni ah oo amniga sugaya xaaladda muqdisho aad ayay u cakaran tahay marka hore walaal aad baa umahadsan tihiin shirkan caalamiga ah lagaga hadlayo arrimaha istaraatiijiyadda communicationka ama warbaahinta ka dhacaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaana ka soo qayb galnay waxaa shirkan isugu yimi agaasimayaal warfaafineed iyo afhayeeno head of states caalamka oo dhan isugu yimi waxaa ka soo qayb galay in ka badan 30 dowladood agaasimayaashoodii warfaafinta waxaana laga arinsanayay mowduuc balbalaaran oo ku soo kordhay warbaahinta sidii xal loogu heli lahaa waxba ugu horeeya sidii xal loogu heli lahaa fake newska waxaan la yidhaahdo marin habaabinta ah wararka beenta ah been abuurka ah kuwaas oo dhaawac weyn u geystay go'aamadii rasmiga ahaa ee dowladaha iyo dhinaca private-ka ay gaari lahaayeen shirkan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah waxaana lagu eegi doonaa sidii xal loogu heli lahaa arrimaha social media ee cusub kuwaas oo badiba lagu faafiyo warar ay muhiim tahay sidii loo sixi lahaa waxaa sidoo kale muhiim ah oo shirkan isaga laftiisa laga wada hadlayaa sidii dowladuhu ay shacabkooda ama bulshadooda ula hadli lahaayeen ugu soo dhowaan lahaayeen mas-uuliyaddii loo diray inay ka soo baxeen sidii ay ugu soo gudbin lahaayeen bulshooyinkooda waqtiga COVID-19-ka waxaa aad u kala go'ay dowladaha iyo bulshooyinkoodii waxaana halkaa ka faa'iideystay dadka wararka been abuurka ah faafiya marka waxaa maanta Istanbul la isugu yimi oo khubrada maamula xafiisyada dalka adduunka ugu waaweyn dhinaca communication-ka ku saabsan ay isugu yimaadeen inay xal u raadiyaan mushkiladaha caynkaasa shirkan ballaaran ujeedooyinkiisa kolley 2 casho socon doonaa ujeedooyinkiisa way soo bixi doonaan maalinta berri ah halkan waxaa ka soo bixi doonaa warmurtiyeed khubrada halkan isugu timiy ay runaantii gaadhay waxaa shirkan madlay oo isla markaana macsuumay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga gaar ahaan xafiiska warfaafinta madaxtooyada dalkan oo annaga sidoo kale nagu macsuumay sidaas aan uga soo qayb galnay intii shirkani uu socdo waxaan qiyaasayaa in wax weynaan ka fahmi doono xalna loo heli doono bulshada caalamku siday uga gudbi lahayd mushkiladda fake newska iyo waxa ku gadaaman run ahaantii intii uu shirkani socday waxyaabo badan baan ka faa'iidnay gaar ahaan mowduuca ku saabsan sida bulshada
iyo dawladda ay isugu xidnaan karaan oo xidid ay u sameyn karaan mas'uuliyadii dawladda loo igmaday ma gudatay mise ma ay gudbin taas waxa ka jawaabaya sida ay dawladdu xidid ula sameeyso bulshadeeda waana mowduuca ugu weyn ee runtii laga hadlayay inta shirkan uu socday waxaan si gaar ah uga mahadnaqayaa macsuumaadda uu noo fidiyay walaalkay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Turkiga mudane Fahruddin Altun wa mahadsantihiin. dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.